sai. Agora é só bala, só saia da bala. Até a lei da rua, inshallah, ayan, qabil, budu, alaikum salam, hazan gabi, alaikum salam, walaike, zasakar, mohal, thank you so much. Mo usil, walum qasbi, walalo, ah, tchal, yada. Salam, takad niyo. Wajib ayo kuta waru alaikum salam so kumadin astaghfirullah niya ho madhu badnida mawaha ismarisa astaghfirullah al-adhim urniyo dadka hortum haydin baya wukufalan aqira haqqiyat tigidon taan urniyo dadka hortum haydin baya wukufalan Ramadan kuni waa u dhalanay naga dhamaad saaxiibyaro Adan xagee ka soo iibsada Waraasti daayir cabsoo ku salaamiya ka xaalad ka waran dhac laag balad Ma insha Allah waxa sharadaa asig muusiga bisba idinku ku soo celinayaa codka now Astan naga ximay madbo soo dhaysay dafar xamud raagna war ma dafrin maanta ugu fiicanaya subaxnimo ka soo kacay iga tag salaadan waan ku salaamo walaalkay dayacdan masha waan kugu faana wallahi waana ku jeclahay allah ku daayo wad mahadsanta walaashay niyo dadka waxay lahaayeen madax u xirtay amal bees aan mi madax wax xirtay tinku ii soo baxay un jeed adka kor u qaad adkayga dar allah u gaabtay wiis yu ab lucky day salaam salaam oo salaam allah alaykum warahmatullahi wabarakatuh ku salaam brother day ayantan bakaro waad naxdeysay amal reer bakaro miya ku xumeeyeen maxaa nagu naxday oo chakraday bakaro man ina way maraya inshaallah bakare ani suuq xoolaha xitaa waan tagay ebo guri degan tahay wala studio bachoga manta daya antka koro qad
من قيل ياه سبحان الله وعسد دت كان وصل كأنه بالترتيب صاحب يارو ذي مسل سورة سكيب وحق الله الله ومصعب نيرو وشوقة عبد الرحمن عمر نوب مصعب سلام الله بركة برادر أتكن علي والخير يدير شينا صاحب يارو تشاو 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 dad badan aa sawirkaaga ku qaraabto iyo magacaaga dadkaas maxaad dhigi lahayd ee boo dalka noorkiisa anu ma garanayo walaal dadkaas waxaan dhila waa dad kalsoonida ka tagtay maalintaan dhashay beebi isnaceenba wajigoodii iyo magacoodii iyo ayagii oo dhanba maalintaas bay kalsoonida ka tagtay maalintu dayaxdan nolosha dhashay bay ayaga dhan isnaceen way ka dhammaan waayeen markii inay magacayga un isticmaalaan iyo wajigeega maxaa yeel waaba qalad waa qof in magaciisa la isticmaalo taageero lagulahaa ha taageerin ma weliga saacan iyo leef seecaman dalmursalaan sare heesta xalay ayadoo socotaa ka imaada saaxiibna diyaar miya hadda ee heesta soo duub muuqaal cajiib ah warkaa ku dhan hurdada dhammaysay wali hurdaa kuheesa muwa xaji war hurda mi heesa hurdada waan ka toosasan ma jiro waxaan horta waxaan nal maleeyaa bismillah waana dhammaan saan iskugu daaro ay hadda ka waran geesgeese wali ku fiican xabiyaal oo qanjama iga soo bixin mana masaanaa isku malayo subxaanallah iyo adduna shukr salaame maasha allah adduna maasha allah masalsala warniyo warku anfaca iga dhageysa saaxiib aqli iska daheysaha waa waano waa mid laysku leeyahay war thank you aqli akhi heska wan iska deyn rabaa mar dhow maadaa war haayaba shib iskan dayax if b waa lagaa tagay waana ku salaamay ifka nolosha adan ku salaam walaashay looking good hala hala saaxiibada ku agnoobnaan jirta walaa saaxiibteedii agnoobnaan jirta waa u xiisay shibiga leh goorme igu dambeysay ma taqaana ninki masuul buu noqday ma fahanta wuu ka baxay waqtigii la agnoobnaan jiray martintii way badatayba dayax kiis badan baad u egtahay maanta waryaah anagaan naga waalin kiis baron ma gaarnay eebo arooska waa u baahneed waaba ciyishe horta ma ciyilo man ciyilo wallahi waa arintiis aad baan u ciyil wallahi waa ku xiisa alla loorina beyda qaali walaashay la dhalato wallaahi oo billaahi cotolaha waa ku xiisa daa i aaminaysid waay nairobi kasoo laa wax ay kugu hayaan dadkaas ma jirta anagana anfacaysaay oh my god wallah loorina waa baxday wallah waa u xiisa walaashay iga yar yaraanteeda dayax waxaan jeclaan lahaa inaad iska dhaafto heesaha saaxiib wallaahi haddii aad dhimato caafimaadkaaga ayaa lagu soo camalkaaga ayaa lagu soo saaraa saaxiib qofku jecel ayaa waanada ku siiyo cabdicasiis abuukar maahir thank you walaalkii insha allah war heesmiyo anu waa iskaga dhedheelaa mooye waxaaniyo wax laysaga dhedheelay agteeda ka taa mooye qiimo agteeda kama laha hees waa iska daanaa insha allah
صاحب عن قف من شرع حقين قف حقين كاسي يا شرع إله بارو شريرك والتاعين شريرك والتاعين ما شريرك وافد ليه شريرك إذا أقصى ليش بعد شريرك ومشغول سلام يا أبو عاد الشفقة أدمك والسلام سيدك والله وقف اسمه الشيء كسر طوال ما أنا لورين بيف قال إيه ما ذو كبر يا ولا شيء رد على الطي أذن أنا وقف أنفع أنا مش أنت نيروبي كسرتك كني داس ريال كسر ورثن صفي والله ضدك وامتحان ضدك وقدرت هنا امتحان ما عرفت أنا ضدك امتحان ضدك وامتحان إلهي عارف قتال هسا وكل ده رأي فيلم كاس مان كان ده هسا أنا وابو هسا وكل ده فيلم كده ورني هسا أكيد وراني هسا أكيد قيمة كملها هسا والله قاعدة سيد الواقع ضدك وقاعدة مبا وقاعدة مو يعني نيو هسا هسا وحاس بس كدينا هسا مرلو ور أوك سلام عبد. مرة عليك تزوري. أنا. دام في توست. ولا تقول. أنا توسي هذا أنا يمي. هذا سوي ده حد يسي. هلا. عبد سلام حاجي. وقاسكم التجسي ترتيب آخري. أما سيحو سيدتك اسكم مدمع أحد وهي أنفع كغاضة انت كلا إساق عام اسمي سنة thank you so much إن شاء الله دي. يا مغرب يا على الدهش اسمي يا عظمي يا وازديد يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والسلام صاحبي يا رقير عن إذن الجنة. Bye-bye.